بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وسلام على عباده الذين اصطفى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan jeclahay maanta inaan soo qaato casharkii aan horey u ballan qaaday ee ahay islaamku ma diin shakhsiba ah mise waa diin caalamiinta oo idin loogu talagalay arrintaas ayaa runtii aan ka dhiidhiyey waxaan ku saleeyey aniga waayarnimadayda iyo baaritaano fara badan oo sameeyey iyo waxyaabo fara badan oo kala gedisan oo soo aruurshay oo casharo aan dhageystay culummada iyo waxyaabaha kutubta iyo wax tiro badan oo daraasada ayaan sameeyey runtii waxay qanciyeen waan ka waayey xaqiiqda markaan sheego sababtu waxay tahay maba noo kala soconaba horta maxaa shaksiya maxaase maxay ahaato caam ah oo loo baahan yahay diinta islaamku ay ka hadlaysaa diintu ma diin shaksiya mise waa diin maxay ahaato ii sheegeen caalamiinta loogu talagalayo cid walba qusayda oo shaksina qusaysa ummadaha kalena qusaysa qofka ugu fiican ee ku fasiraya ku dhahaya qofkaad weydiiso tiraad islaamka ii sheeg wuxuu ku leeyahay shahaadatu laa ilaaha illa allah wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wa sawmi ramadaan wa xajjul bayti man istata'a ilayhi sabiila khalaas waa dhammaatay okay inta la sheegay dhammaantood waa shaksi weeyaan markii laga reebo sakada qofka ilaahay rumeeyey isagaa rumeeyey aniga wax iga soo gaaraa ma jiraan qofkii salaad tukaday isagaa tukaday aniga wax iga soo gaaraa ma jiraan kii ka taga isagaa ka tegay aniga wax iga soo gaaraa ma jiraan qofkii soomay sidoo kaleeto qofkii xajiyey laga yaabo dadka maka jooga iyo wax noocaas inay wax ka faa'iidaan laakiin waxba kan faa'iidayo idan aniga maxaa i quseeya oo ummaddii kale maxaa quseeya maxaa ka dhexeeya ummadda maxaa kala celinaya maxay ahaato hagaya maxaa manhaj iyo barnaamij u ah waxyaabahaas oo idin waxaad u malaysaa inay totally meesha ka maqan yihiin ha noqoto aqoon yari ha noqoto ulajeedo iyo kas idan ummaddii way duntay totally way duntay sababtu maxay tahay ummaddii manhaj saxa ma lahan lama yaqaano wax la sameeyo lama yaqaano qofka tira islaamka ii sheeg ma kuu sheegi karo qofka tira masaxana ma qaldana ma kuu sheegi karo wax ma yaqaano bal aduu weydii cid la cid ku kalsoon tahay war masaxana ma soo qaldanahay maxaan sameeyaan ku saxanahay maxaan sameeyaan ku qaldanahay 200 oo shay lagu sheegayaa war 200 oo shay lama xafidi karo wax la xafidi karaa la rabaa oo yaroo kooban la rabaa idan walaak sharafta waxaan jeclahay inaan maanta ku kala cadeeyo waxa shakhsiga laga rabo iyo waxa caalamiinta adiga iyo caalamiinta idinka dhexeeya adiga rabbiga waxa idinka dhexeeya iyo waxa caalamiinta kala dhexeeya ayaan maanta si yaroo kooban kugu sheegaa hadii ilaahay yiraahdo ko الله قرآن كحكوليه هي من آمن بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قف إلهي الرمية ما لتا آخرين الرمية عمل ونكسنا سمية قف كاس عبسي وكل كيسا معهانين أجر كيسا إلهي بعية خلاص شكوى رمات إذا وحويان شخصك وإيمانك ويان وح شخصك قصية وإيمانك وح أديك إيوه caalamiinta kala dhaxeeyana waxa weeyaan amalka saalixa weeyaan saan ku garanayaa marka amalka saalixa saan ku garanayaa waaba naqaana iimaanka ummadda islaamku inta badan iimaanka way taqaanaa waxba inuu iska qaldanaadeenoo xoogaa shaki yar oo iska jiro iyo taradud oo ilaahay sida loo aqoonsanayo maxay tahay maalinta qiyaama waxaan ogahay dad badan inay rumaysan maalinta qiyaama dad badan inay rumaysan u maleeyaan maalinta qiyaama laakiin waxaan ogahay maran cashar ka samay doona hadii ilaahay yiraahdo maalinta aakhiro waa disaster anigu waxaan ogahay ummad fara badan oo islaama inay ku fashilan tahay maalinta qiyaama rumaynteeda ala kulli xaal malaa'ikta sidoo kale waxaan ka naqaana malahan waa la sheegay haye iska waa aqbal waxa fahmi war waxa ma aada fahmin adduunku waxa uu daran qof yiraahdo waxbaan fahmay asagoo wixii fahminba inaba Allah ka dhigay marka ala kulli xaal waxaan jeclahay maanta inaan ku yiraahdo iimaanku waxa weeyaan qofkii doonaya iimaanku waa taqwada qayb kamid ah weeyaan iimaanku taqwada waxaad ka heli kartaa exactly inta ugu badan waxaan dhihi karaa taqwada dhammaystiranba suura baqara suurada labaad ee quraanka aayada 177 akhriyaysa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakin albirra man aamana billah ma aayada sad akhrinaysa aayada 177 suurada labaad ee quraanka ee akhriyaysa taqwada waxay tahay ku jira waa inuu qof ilaahay rumeeya maalinta qiyaamada rumeeya waa inuu maxay ahaato ii sheegaan sadaqa bixiya وإنه ملائكة الرمية وإنه كتب الرمية وإنه رسول الرمية وإنه صدق بحية صدق بولي إنه قف نقضويا وإنه محياة زكاة ديبا وإنه صلاة كذا وإن محياة أو سمراء وإنه بلنت أوفيا والموفون بعهد إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون لهذه إذا أيضا سأكون شرحي سبقول كي بقول وحتى تقول لي هذا تقوى نوع درجة أقصر رئيس ابن آدم أو سمي كرويا معناها
ixsaanka iyo taqwada waa meelaha ugu sarreeya weeyaan. waxaan sharaxayaa iimaankian hadda sharaxayaa. iimaanku waxaad ka heli kartaa waa wax adiga iyo rabbiga kaala dhexeeya waa, laakiin adiga iyo qof kale kaalama dhexeeyaan. intaas macnaha ummadda islaamka la xafidsiiyey wax dadka kala gaaraya zakada ka jirta. salaad qofkii tukada isagaa tukaday, kii ka taga isagaa ka tegey, wax qof kale uu dhibaato u geysaa ma jirto. qofkii ilaahay rumeeyey isagaa rumeeyey, isagay faa'iido u tahay ama khasaaro u tahay, hadduu diido iyo hadduu rumeeyaba. hadduu soomo isagay faa'iido u tahay ama khasaaro u tahay. laakiin ummaddii kale hadduu dhibaataynayo bal ka war, salaadiina tukanayo, soomayo, dhibaato kale uu ku hayo bini aadamkii iyo makhluuqii kaleto uu dhibaato ku hayo, idan camal saalixa ma yaqaano, maba yaqaano camal saalix wuxuu yahay. idan waxa weeyaan marka walaak sharafta lahu, iimaanku waa wax adiga rabbigaa idinka dhexeeya weeyaan, waa wax maalinta qiyaama ku anfacaya weeyaan. laakiin macaamilka adduunka camalka saalixa anfacaya, aakhirana anfacaya xataa. oo qofka akhlaaqdiisu wanaagsanaato adduunka, aakhirana meel fiican uu ilaahay geeni. ilaahay caadil weeyaan subxaana watacaala. marka iimaanka waa naqaanaa, halkaas iska dhig. waa wax adiga rabbigaa idinka dhexeeya, waa shaksi. waxa kuu soo hara waxa caamka ayaa kuu soo hara. waxaas waxaa la yidhahdaa camal saalixa iyo ijtinaabu lkabaa'ir, kabaa'irtoo laga fogaado. camalka saalixa 3 shay ayaan kasoo qaadan karaa, waa 8 shay weeyaan, laakiin 3 shay ayaa ugu muhiimsanaan isleeya. taqwa 1 ka ah, ixsaana 2 ka ah, cadaalad ayaa 3 ka ah. ixsaan samay, baari noqo, qof dabacsan noqo, jafaafa noqonin, qof macnaha laysku hadlay karo noqo, qofaan laga baqayn noqo, qofaan waranku u cabaysnayn ahaw, qofaan weji adkay noqo, qof macnaha dabacsan oo hambal ah oo aad iyo aad u naxariis badan noqo. waalidka baari u ah, bani aadamka baari u ah. maxay aad qof laysku hadlay karo 100%. qof ilaahay si fiican u caabudu yaqaano, ilaahay si fiican u caabudayay exactly muxsina la yiraahdaa qofkaas. waxaad noqotaa taqi. waa waxyaabaha aan soo sheegay hadda. taqi waxa weeyaan iimaanka weeyaan, taqwadu halkaasay la xiriirtaa iyo maxay aad ku xiriir acmaal saalixaad oo sadaqadii iyo maxay aad salaadii iyo waxyaabaha noocaas. waxa ku soo hara cadaalada, ku soo hara cadaaladda muhiim waay. qofka shakhsiga haddii cadaalad uusan aqoonin, wax weynaa ka maqan, absolute wax weynaa ka maqan. mujtamacan lama noolaa karo, mujtamacan lama dhisi karo, waxna ma hagaagayaan haddii cadaalad maqan tahay. 4 shayna iska ilaali. 4 shay iska ilaali. 4taas shay waxa weeyaan kufru biaayaati illaah. ilaahay oo ku kufriso, mulxid ha noqone, mulxid ama atheist ha noqone. dulmna iska ilaali. dulmkan ugu weyn waa shirki weeyaan. ilaahay oo la diido iyo asagoo shariik loo yeelo waa 2 darajo kala duwan weeyaan. labaduba 2 xun weeyaan. 2 shay oo halis ah, waxyaabaha lagu cadaab muto weeyaan. dulm ha samaynin, qofna ha gardaraysan, qofna ha ku xadgudbin, qofna xaqiida ha ka qaadin. wax aadan xaq u lahaynna ha raadsan oo ku dagaalamin oo ku doodin oo ha raadsanin, oo macnaha cidna ha ku dhibaateyn. macnaha dhidid bayuu kaaga bixin ba iyo hawl bayuu kaaga bixin. qof macnaha caadiya oo daacada oo liis alla yahay noqo, dulm la'aana oo cidna dulminaynin. fasaadna iska ilaali. waxaan haysanaa kufri iska ilaali, dulm iska ilaali, fasaad iska ilaali. fasaad maxaa la yidhaahdaa? fasaad waxaa la yidhahdaa beec oo la qisho, beegoo la khaldo. maxay aad ii sheeg waxyaabaha noocaasa, qish lagu sameeyo, caanab iyo wax laisku qaso oo wax laga soo saaro oo lagu dhibaataynayo oo macnaha faa'iido lahayn. waxbaa la faa'iidey karaa, waa la fiicnay karaa, laakiin wax dhibaato keenaya oo wixii daciifinaya lama rabo. taasoo kaleeto maxay aad ii sheegeen dhiig in la daadsho, maxay aad ii sheegeen xatooyo in la sameeyo. fasaadka xatooyadu waa ka mid. maxay aad ii sheegeen in la sameeyo, maxay aad ii sheegeen baddii la wasaqeeyo, birigii la wasaqeeyo, dadkii laisku diro, macnaha xumaan in laga shaqeeyo, munaafiqnimo in laga shaqeeyo. kulli waxyaabahaasoo idil fasaada la yidhaahdaa. fasaad marka waxa weeyaan wax kharibid weeyaan, wax hallayn weeyaan. wax wanaagsanay in la halleeyo ayaa fasaad la yidhaahdaa. marka ha samaynin cidna, waxba ha hallaynin, ha kharibin cidna, dad ha isku dirin, dhiig ha daadinin. qof macnaha caadiya oo baariya oon dhib badnayn noqo. qodobka 4aad wuxuu yahay kibirka. 4taas shay waa 10 shay waaye. in allaha laa yuxibu ayaa la yidhaahdaa. ictidaagaa ka mida, israafkaa ka mida, waxyaabahaas o dhan waa ka mid. laakiin waxaan isleeyahay maynku 4taas shay weeyaan. waa kufri biaayaatillaah, fasaad, dulm iyo kibir. kibir ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. absolute ogaada taas. intaas haddii aad iska ilaaliso, waxaad dhammaystirtay mujtamac dhan ayaad dhistay. sababta waxa weeyaan dadkii dhamma baariyaalay wada noqonayaan, dad muxsiniinay noqonayaan,
dad muslixiinahay noqonayaan, dad maxay akhlaaq wanaagsanay noqonayaan, dad cadaaladahay noqonayaan. waa dhammaystiran tahay ummaddiiba. caruurtiina waxaas bara, naftiina ku hanuuniya. intaas markaad xafidaan wax weyn ayaad haysataan. waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ictidaaga iyo israafka waa muhiim. waa run, muhiim weeyaan. ictidaagu waxa weeyaan wax ilaahay xaaraantinimeeyey inaad xalaal ka dhigin, wax ilaahay xalaaleeyena inaad macnaha wax ilaahay xaaraantinimeeyena inaadan xalaalayn, wax ilaahay xaaraantinimeeyena wax ilaahay macnaha sidaa isbedelka noocaas inaadan samayn. wax ilaahay xaaraantinimeeye waa xalaal ha dhihin, wax ilaahay xalaaleeyena waa xalaal ha dhihin. macnaha haddii qof soo magan galo oo kaleeto ama cid baahan oo kaleeto ma dhibaato ay jirto oo kaleeto waa inaad qof naxariis badan. ictidaagu wuxuu kasoo horjeedaa غليدك معناها قفكن نحريستها رفديga badan leh ayuu kasoo horjeedaa ictidaagu. israafkuna waxa weeyaan cuntada xataa israafku uu galay cabitaanka, bal baryada ilaahay uu galaa. ilaahay dad la barido meelaha qaaq la tiraahdo kor u qayliso dadka maqashiido waxa leeyahay israaf baa la yiraahdaa. israafna ha samaynin, cuntada ha iska badinin, cabitaanka ha iska badinin, wax walba mutawasit noqo. waxyaabaha noocaasa ay diinta islaamkuna faraysaa. fundamentalka risaaladii rasuulullaahi maxamedna waa taas ah. xaqada haddaad doonayso intaas dii lagu mintido waxaad hubtaa 100% anugu waxaan kuu hubaa intaas haddaad samayso inaad dhammaystirta diinta islaamka, ilaahay naxariistiisana inaad helayso. shakila ay weeyaan waad hubtaa markaas waxaad samaynayso haddii ilaahay yidhaahdo. intaas ayaan jeclaysa inaan soo gudbiyo. haddii aan xaqa sheegay ilaahay baa waafajiyey. waxaana jeclahay ilaahay macbuudayay rabbigii waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo oo noqono ummad wanaagsan oo basic kala dhisan, taqaana waxay samaynayso, taqaana waxa ay diidayso, caadifad iyo seeflaboodnimo iyo maxay ahayd qajajac iyo midna ka fog. waxyaabaha noocaasa ka fog, ummad waaqici iyo xaqiiqada ku salaysan, xaqiiqada ku shaqaysa inaan noqono ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. wabilaahi tawfiiq. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.